kusimaha wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay shir ka wada tashiga sharciga iyo waliba xeer nidaamiyasha kalluumeysiga dalka kaasoo hore u baaqday oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha kalluumeysiga heer maamul goboleed. Wasiirka ayaa sheegay in nidaam waliba oo dowlad dhisto loo baahan yahay nidaam iyo sharci, nidaamkanna ay ansixiyeen baarlamaanka sagaalaad ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la socotaan in hawl kasta oo la rabo in la qabto ama nidaam kastoo dowladdu rabto inay fuliso inuu u baahan yahay sharciyad iyo xeerar iyo wax ummadu kala baxaan ama lagu dhaqmo ama dadka kale ee inaga baxsani ay nagula mucaamilaan ama inagu qiimeeyaan. Sidaa darteed baan sharciga kalluumeysiga oo jiray oo baarlamaankii federaalka ee sagaalaad ay ansixiyeen madaxweynihii jamhuuriyadda waqtiga joogayna uu saxeexay, waxaa ka muuqday daldaloolo tira badan iyo ka maqnaansho ay ka maqan tahay federaalisamka waddanku haddeer uu galay uu ka maqan yahay, ama heshiisyo caalami ah oo lagu jiro ama ururo aan ka midnaha heshiisyadooda oo ka maqan aawadeed. Arrimahaasoo dhan ama wadaxaajoodyadii ay galeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo heshiisyadii awood qaybsiga ahaa ay ku jireen oo runtii aan wax saameyna sharcigaas ku lahayn baa waxaa khasab noqotay in sharcigaa dib loogu noqdo, dib loo eego, maadaama aan rabno inaan adduunka la macaamilo oo kalluunkan baddeenna ku jira ama khayraadka baddeenna ku jira inaan adduunka u dhoofino. Waxay noqotay sharci nidaamsan oo kii hore ka duwan oo ka ballaaran inaan samayno. Khubaro badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta baa naga caawisay. Maanta waxaan u joognaa in wixii annaga aan soo diyaarinay oo aan kasoo shaqaynay bal intaan idinla wadaagno oo aan idin tusno wixii aan nagu kabaysaana aan nagu kabtaan oo lagu dari doono intaan la finalise gareyn ama la dhammaystirin. Wixii aa ka reebaysaan oo leedihiin warkan waa ku khaladeenna aan diyaar u nahay inaan naga qabataan. Dhowr maalmood buu shirkan socon doonaa. Waa ka xunnahay, weli lama wada tarjumin sharcigan, laakiin meelaha lagu soo biiriyey sharcigii hore ama meelaha wax laga bedelay iyagoo diyaarsan oo la af soomaaliyeeyey oo laga soo diyaariyey presentationno baa laidinla wadaagi doonaa oo doodu ka dhici doontaa. Intii hore ee jiray waa isla ogeyn, marka waxyaabaha kororka ah oo lagu soo daray ama waxyaabaha si ahaayo si kale loo bedelay oo ay su-aaluhu ka imaan doonaan. Shirkan ayaa hore loogu madalsanaa inuu dhaco bishii saddexaad maaj ee sanadkan 2020-ka, balse sababo la xiriira cabsi laga qabo faafida caabuqa saf marka ah ee COVID-19 ayuu u baaqday. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid, Timcaddan Muqaal iyo Maqal Baahiya City, magaalada Muqdisho.